بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها قاليقة قيمها إيو قدرين تبعض الملك صودة فادوني لأدك جوكتين واختي يدك لددون لأدكو كل سكنتهين برطاني وبرتي آلا بانسكو ميدرنا على اللقن هذا نقع سبتين سودة وهذا هذا أننا لجوكتين واني قم حد إلينا لجوكينا إيو دير قلنتين بها انت أمرك اللقي مادو waxaan rabaa inaan bartan aan ku soo gudbiyo ama si aan in la wadaago ugu horeysa ee maanta oo kale ah ee maanta oo kale mudan in laga hadlo in la xasuusto in loo duceeyo waa maalinta 24 ka bishii 7aad oo ku beegan maanta oo kale 2022 maalin aad iyo aad u madow maalin quluubteeda iyo qalbiyadeeda marnaaba aan ka baxaynin maalin noola dhigan maalmihii madoobaa ee umadeeda soo maray maanta oo kale waxay noola dhigan tahay maalmihii oo umadeeda xasuuqay gaalka ki cada iyo ki madooba sidoo kale maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalintii la xasuuqay magaalada Garbaciise oo ku taalay galbeedka gobolka City dad badan hooyooyin badan aabayaal badan ubad caruur ehel qaraabo intaba aan ku weynay oo halkaas lagu laayay hal maalin waxa adduunka laga kaxeeyay iyaga oo aan rabin in adduunka ay ka tagaan iyaga oo raba inay noolaadaan iyaga oo u kacay si ay nolol maalmeedkooda nolosha maalinle ay u gutaan waa halkaas lagu damiyay lagu baabiyay lagu xasuuqay dadka aan soo sheegay ee ku dhaqna magaalada Garbaciise saddexda magaalo ee umada laga barakeeyay ee lagu xasuuqay waxa ugu xanuun badnaa waxana ugu weynaa magaalada Garbaciise oo ku beegnayd maanta oo kale ku beegnayd xaqiiqatan qof kasta oo aqli leh damiir leh dadnimo leh garanaya waxa ay tahay colaad garanaya waxa ay tahay dadnimo iyo islaanimo iyo jaarnimo oo garanaya dadkaas wixii loo geystay in lagu hoos xasuuqay iyaga oo heshanaya iyaga oo harsanaya calanka federaalka ee Itoobiya iyagoo hortooda lagu xasuuqay agtooda lagu laayay xariiha ciidanka federaalka ay ku dhex jiraan dadkii galay ayaa ugu badnaa dadka la laayay xaqiiqatan maalintaas iyada ah diwaanka ayay noogu jirtaa mana iloobi doono laga manayaabo inay saan sheegay inay qalbigeeda iyo quluubteeda ay ka baxdo waxaan la wadaagaynaa waxaan xasuusinaynaa jiilka kale ee soo socda ee jiilkeygan maanta ka dambeeya sida ay noo soo gaarsiiyeen awoowayaashay si ay noo siiyeen sharafta iyo karaamada iyo cisadda iyo magaca maanta aan ku dhexleenahay ummadda iyo caalamkaba sida ay noogu sameeyeen dal annagu aan leenahay sida ay noogu sameeyeen xeer annagu aan leenahay sida ay noogu sameeyeen intaa oo dhan oo wanaaga ayaan rabnaa annakuna jiilka kale ee soo socda in aan la wadaagno oo aan gaarsiino oo ay u noqoto taariikh meel u taala lagamana yaabo in la iloobo dadku waa labo waa mid caloosha ku haysta laakiin aanan hadlin iyo mid calooshana ku haysta kana hadla oo dadka xasuusiya marka maanta oo kale waxay ahayd maalin aad u madow maalin la duuxay hooyadii uurka lahayd marka aad dhegaysatid marka aad aragtid dadkii maalintaas ilaahay uu joojiyay ee ka soo badbaaday dad badan oo anigu aan la kulmay baa jirta oo aanan wareystay dhammaantood waxa ay ku sheegayaan maalintaas wixii dhacay inay ahayd qiyaamo qiyaamo inuu dhacay in laga soo weeraray afarta dhinac meel ay u baxaan ay waayeen laba dhinacna ay haweenkii iyo caruurtii u kala yaaceen meel waxay ahayd dhanka iyo masaajidka meelna waxay ahayd dhankaas iyo xerada ciidanku u deganaa marka dadka ugu badan waxaa lagu laayay xeryaha ciidanka federaalka u deganaa dadku waxay ii sheegeen inay ciidanka federaalka calanka intay dhaadhacsadeen ay meesha uga baxeen laakiin dadkii masaajidka inta u badan dadkii badbaaday ay noqdeen inkastoo oo la soo qaaday
lagu soo daabulay lagu soo raray lagu soo kaxeeyay ciidanka federaalka gaariyadiisa waaweyn ee ciidanka lagu kuro marag madon weeyaan cid kasta way ka dhagsan tahay cid kasta way og tahay in dadkaasi leyntooda iyo xasuuqooga iyo barakicintooda ciidanka federaalku uu qayb ka ahaa qof kasta oo garanaya qof kasta oo aqli leh qof kasta oo maalintaa joogay qof kasta oo maxaa la yiraahdaa sida ay wax u socdeen garanaya ama dib u eegay ama dib u akhriyay qof kasta oo garanaya xaaladdu siday tahay qof kasta oo aqli leh uu garan karaa meel marka ay dowladda ka taliso dowladdiina dadku ay leynayso aad garan kartiin xanuunka iyo dhibaatada iyo culayska ay leedahay marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay allaha u naxariisto dadkeennii halkaas lagu xasuuqay ku shihiiday allaha qabriyada u nuuriyo allaha jannatulfardus alaclaa ku arsaaqo oo geliyo agoontii ay ka tegeen raggaasi iyo hooyooyinkaasi iyo dadkaasi allaha koriyo allaha maxaa la yiraahday garabka uga galo sidoo kale dad badan oo dhaawaca ayaa jira oo ku kala firdhisan deegaanka oo dhan ku kala firdhisan oo qaarkood anigu aan indhaha ka qaaday aan wareystay aan dul joogsaday marka aada aragtid cadaawadda intay la-eg tahay xanuunka intuu la-eg yahay loo geystay dadkaas ee lagu baabi'iyey waxaan leenahay allah inii booyadhayo allah ini caafiyo allah iniiga dhigo naburkaas dhibaatadaas iyo xasuuqa inagu dhacay nabur gartaro annaku marnaaba kama aamusayno kamana aamusi doono dadkaas la laynaya waa dadkayaga waxaan lagu laynayaa magacayagaa lagu laynayaa wax kale laguma laynaya soomaalinimo iyo reerka ay kasii yihiin marka anaguna haddaan nahay dadkii dadkaas magacooga iyo dhiigooga watay inaan ku eedaano inaana marnaaba aan ka aamusin marka taariikhdu iyada ayaa isqorta ee haddaad buug usoo qaadato tiraahdo waan qori ma qoranto taariikhdu iyadaa isqoranta waqtigaa qora maalmahaa qora sanadadaa qora saacadaha ama saacaddaa wareegaysa ee socota ayaa qorta marka waxaan leeyahay ummaddaas ha guulaysato khayr iyo wanaag iyo guul iyo horumar ayaan u rajaynayaa iyo inay dhulkoogii ay ku noqdaan inay aastaan dadkoogii intii ay lafahooga ay helaan markaan sidaa leeyahay dad badan oo la xasuuqay oo hooyooyin leh oo aabayaal leh oo dhallinyar leh oo ciyaal leh oo kuwa caloosha ku jira leh ayaa weli haada aan la haynin meydkooga halkii ay mareen weli haada aan la aasin inkastoo aan ka warqabno garbaciisa inay haawanayso oo jeengadihii laga dulguray haddana laga yaaba dadkii meydadkii inay halkii dhukii ay daadsan yihiin insha allah guul baan ii rajaynayaa maanta oo kalena waa in laga hadlo weeyaan waa in la xasuusto waa in ummaddana la xasuusiyo waa in cid kasti oo dulmigaa geysatayna ee diiwaanka ay ugu jirto aad baan ii salaamayaa intaan isugu yimaan doona kan kula mid waxaa niga tegina sidaa iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh